السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن أصحابتي اللي جعل عودة سلامي وصاحبك نتيم ويني ألقى ديقى السعطان وخاران الميديا فضل هذا الله أصبتها مركا وقبور ويساتين صوب وغطه سبسكرايب نوسر سيان نور سعطانة قبل الكفورة هدي مقال كانت كاشي لاقي نوسر سي أصحابه ونبار مشير وليه لمن تيمة ما سنتين ما تلقى محار وينك سوبة هيو فلانقينتا كل ما أسبوع على عيارة هيو iyo sida local ital run yahay local xog badan yahay ayaan rabaa halkan inaan ku soo baahiyo adinkana inaan ka faa'iidaystaan oo degaynaya ahmaysan maanta 11 kooxoodan rabaa inaan falanqayntayda ka dhiibto oo horyaalada waaweyn ana is dhihi karaa alaylay gool ay gaari karaan marka adinkana waxaan ka rabaa inaad muuqaalkan like saartaan aadna share gareysaan hadii aadna wasabtaan subscribe ina sorti dhanka youtube-ka ahmaysantihiin intana horta falanqaynta ugu gudagelin waxaan ku ogeysiinayaa dhammaan tiinaba xagga iyo telegramka aad nagala socon kartaan oo aad ku qori kartaan qaaraha mashwara games haddii aadan arkinna oo aadan helaynin waxaan kuu soo dhigayaa qaybta commentiga linkiga telegramka sidoo kale whatsappkeena waad helaysaan sidoo kale waxaad helaysaan facebook pagekeena ma doonaysaa in maalintii lacag badan aad ka samayso Onex Bet mase doonaysaa in laga caawiyo habkii aad ku heli lahayd sax guuleysata maalin walba mase u baahay qabtaa in si degdeg ah laguugu adeego 24 saac hadii jawaabtaadu haa tahay ku soo beer saaxiibada qaraami online exchange waa hoyga guusha iyo mustaqbalkaaga oo waxay ku heysaa fursad aad maalin waliba ku samayn kartid lacag gaaraysa $200 qaraami online waxay ka caawinaysaa inaad hesho sax free ah oo aad free betting iyo qaabka aad ku guuleysan karto sidoo kale lacag ku shubida iyo la bixida ayaad ka helaysaa si bilaash ah saacad walba sidoo kale waxaan ka caawineynaa inaad hesho adeeg kala duwan oo guushaada gacan ka geysan kara sida koow correct score VIP labo vexed VIP saddex live tips VIP sidoo kale waxaad ka heli kartaa sarifka lacagaha tusaale ahaan $1 oo Onex Bet ah waxaad ku helaysaa $1 $100 sidoo kale waxaad ku helaysaa $100 oo ma jirto lacag laga jaran doono hadda dir oo hadda hel adeegi amaano goobta aad joogto waxa lagu adeegayaa si hufan Somaliland Puntland iyo Koonfurta Soomaaliya ka mid noqo saaxiibadeena oo ku soo beer Facebook Qaraami Online Exchange YouTube Qaraami Media Telegram Qaraami Swar Games wixii faahfaahina kale xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Inkiisa ama sentin maanta ka ku itoon ko waxa aan rabo waxa waa in kooxo waaweyn as dhig kar u leeyahay gaar karaan sidoo kale to kama marno labadii kooxood aan ku soo saadalin jirnaa halkan ee ayagana haytii odiska oo ma sentin hadii aan u gudagalno kulamada asbuuca la yaraayo kulanka u dhaxeeya Brighton Hove Albion iyo Chelsea Chelsea ayaa intan form fiican kuma jirto walow maalmihii dambeeyay ay soo badbaadinayeen walow kulankii u dambeeyay ee Premier League ayada iyo Manchester United marka aniga ahaan Chelsea inay badin karto ayaan rajaynayaa balse waxaan ka qaadanay badin iyo Brighton sidoo kale Bournemouth iyo Tottenham Hotspur waxa waaye Tottenham kulankii ay u dambeeyay ciyaareen marka waa ay soo badiyeen marka kulankan ayaan rabaa in asana aan falanqayntayda ka dhiibto aniga ahaan Tottenham inay badin kartaan rajayna aan jeclahay balse waxaan ka qaadanay inay halkaanbiga dambe halkaanbiga balse kaanbiga hore noqdo miskaanbiga dambe noqdo sidoo kale to kulanka u dhaxeeya Cadiz iyo Atletico Madrid waa badin kartaa marka ayda saasay tahay waxaan ka qaadanay in halkaanbiga miskaanbiga hore noqdo miskaanbiga dambe noqdo Bayern Munich inay badin toosan ka qaadanay sidoo kale Juventus 2x aan ka qaadanay badin iyo Brugge sidoo kale to ham badin toosan ka qaadanay Inter Milan sidoo kale to Napoli aan badin toosan ka qaadanay sidoo kale to Paris Saint-Germain aan boys oo toos ka qaadanay Porto aan badin toos ka qaadanay Sporting ayaan badin ka qaadanay iyo Benfica oo aan badin ka qaadanay marka waa 11 kooxood oo diskeedan u yahay 18 marka ina ka faa'iideysataan ayaan idin rajaynayaa hadii muuqaalkan aadan like saarin waxaan ku xasuusinayaa inaad like ino saarto aadna share gareyso saaxiibkaaga aad la wadaagto shaha hadii koodkeeda aan idin sii shaxdan Hawaii TV Q
9L TVQ9L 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 مركينا كفايدة سنة دانا جينيا حدانا وحنوقو دو قلينا شهديني توريس كهيد لابدا كوحود وركا كود كاسينا غاتينا رجينيا تان مركا اينا قدلت قلي وهاي ما دان خيبتا سبورتس كه دي انيمانو هاني جيسان سبين لا ليغا ان سبين لا ليغا دي ان تگنو ان برشلونه او بدنتوسا ان كقادنينو سيدو كلي تا دي ان تگنو انجلند بريمير ليغ ما سيتو ايدنا بدنتوسا ان كقادني marka tu odis nadiif ah waay man city inay badiso ee barcelona oo badisa basiti barcelona oo macquulo badin karaan waxa allah waxa boodina waad degan kartaa marka man city waa ogtiin form fiican ku jirtaa barcelona sidoo kale form fiican ku jirtaa inay horyaalku si hirdinteerta oo si deeqalta oo si macnaha si ay meeshaas ula wareegelayso oo si deeqalteerta sidoo kale to kulanka u dhaxay man city iyo Leicester City na Man City inay kaalinta kuwaad si raadisay rabtaa ulow Arsenal ay Brito Liriso ay hoggaan kala sii wareegto marka inay ka faa'iideystaan kulanka labadan kulanna waan jeclaan lahayn marka sidoo kale waxaan dib ku xasuusinayaa in aad barta Telegram-kan ku leenahay aad naga socon karto sidoo kale bartan ku leenahay Facebook page-keena aad naga la socoto labada waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentiga kuwaad marka inay ka faa'iideystaan ayaan idin rajaynayaa marka shahadan code keda 9GRL 9GR9L R 9GR9L 9GR9L kina ka faydisan idin rajaynaya fadlan hadaan nagu soo tahay oo marka ugu horeysay tan soo booqato subscribe ino saar si aad nolosha saatana gambaray ku furo hadii muuqaalka inaad ka heshay like ino saar si ashaabadan u gaarana sheer u dhex dhamaantii ma maasintii nasaabtiyan jaala insha Allah guul iyo gobolnimo ayaan idin rajaynayaa mar walba.